kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaal dhaqan waxgarad iyo dhalinyarada ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kaas oo cabasho xoogani ay uga muujiyeen habraacii loo maray toogashada Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo todobadii bishan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fulisay xukun dila odayaashii dhaqankii goobta ka hadla ayaa sheegay in la toogtay iyadoo la dhameystirin habraacii maxkamadeynta waxana ay carabka ku dhufteen waalidiintii dhalay wiilka la toogtay in aan waxbaba laga ogeysiin xilliga la tooganay ayagoo jooga Muqdisho xitaa sida ay carabka ku dhufteen meedka wiilkooda aan la tusinin waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonada iyo waxgaradkii goobta ka hadlay oo baaq culus u diray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo beesha uu ka soo jeedo ehelka marxuumkii horey loo dilay ehelidii oo marxuumkii dhintay hore ehelidiisa loo yeero ehelkii Cabdinaasir Daa'uudna aan loo yeerin maxkamad la saaray bilaa rafcaan ah ninkaas wuxuu xaq u leeyahay markii maxkamadda la saaro 30 maalmood uu leeyahay xaq inuu xirnaado lagu xiro xabsiga dhexe marka loo yeeray ehelidiisa lala dardaarmo magii la dardaarmo ka bacdi magii isku afgartay in ninkan qasqaasti laga fuliyo in qasqaas ma diidanin dad sharci ku dhashaana sharciina ogol qasqaasta waa xaq ninkaas in xaq lagu gudo aniga diidimayna laakiin ehelka ay ilahaan noogulma yeerin maxkamaddu noogulma yeerin dilistiisa noogulma yeerin meel ugu duugin ma naqaan ninkaas waa in horta markuu dhinto oo marxuun yahay in ehelidiisa loo yeero oo ay ogaadaan dhaqaan karfaniyaan ku dukadaan intaasba noolama yeeri dadkii raadina gacanta garka laga soo geliy waa la soo buriyey ninkaas meel ku duugan yahay ma naqaano waxaa la rabaa aniga horta meydkiisii meel uu jira ma naqaan islaameed buu galay ilaa guuda waa ahayd haddii habeenkii dad waxa uu dilay in la soo qabto la dilo intaan shirkan usuu ma lahayn halkaasan ugu hari lahayn laakiin ninka waa la soo qabtay maxkamadaa la geeyey sharcigaa la marsiiyey maxkamaddii meeshii dadka lagu saaray dadka loo ehelka looma yeerin haddana shalay shaatigiisii baa dhaha loogu duubay ku arkaysa masawirada iyo qabrigiisii baan aragnay ummadda soomaaliyeed cuqubooyin ka dhacaya waxaa ka mid ah dadku markii la dilo marxuun inuu la dilo waajib ayaa dadkaas fuurayo maxkamad lama saarin guryaha maxkamad lagu saaray maxkamad guryaha maxkamad lagu saaray waxaan arki jirnay maxkamadda markay qofku xukunta oo askari uu yahay in la geeya ilaahay kuma daraadaa iskool buluusii la geeya lagu toogta ay kasoo qayb galaan labada dhinacba raalli la iskiga noqdo annaga ninkaa in la dilo kama xumin laakiin walaalaha in abgaal meeshii noo mareen gaar ahaan aqoon yar nimanka la yiraa gabollo muuse inay sii yihiin aanu sii jeclahay waxaasna waxay ugu shaqeeyaan asiir nacayb annaga qalbigayna kuma jirin laakiin waxay noo muujiyeen walaalahayn inayna naceb yihiin ma u diidani in la qasqaaso ma diidani in mataqaana la cafiyo ma diidani inaan diyo dhiibo inta nabadoon aan kala hadlay oo culimmada hore u sheegeen oo saddexda nabadoon ah oo nabadoon Johor nabadoon mataqaana maxuu ahay ii sheegay Cabdalle Xaaji Cabdalle nabadoon Maxamed Cumar Maxamuud Taar uu kamid yahay oo intaas aan la kulmaynin oo aan wada hadlaynin oo ayna meel meerinayeen aaqarkan waxay noqotay maxkamada aninkaan ogeen in la saaro aaqradan waxay noqotay inay ii ka dishaan meel ay ku duwan ma naqaano kabiisa ku duugeena laqeena meel ay ma naqaano waxaan mudulad ku cusaynaa Soomaaliland u sheegaynaa wiilkaas oon waalidkiis ahay oo qasqaastana ciddaas ay iska lahayd laakiin jidkeeda ay noo marin oo iiki gacantooda ku disheen oona ka dabeeyo muxuu ahay jarnaal odawaay waalidkii tarihii xoogga dalka Soomaaliyeed asiga wasaaradda gaashaaniga waxaa ka sii dambeeya ninkii la taqaanay jeneraal Garbay oo wasaaradda gaashaaniga xajoogo oo xukumo waxaa ka sii dambeeya maxkamaddii xukunta ciidamada wax waxa xukuma jireen markii xukuntane qofka saacad gudaha lagu daayo ahlis waa loo yeeraa ahlis lagama qariyo iska buuxiyo lagu toogtaa meeshii doon lagu toogtaa laakiin ahlkiisa waa inuu meesha uu goob joog yahay waxaan adduun weynaha iyo caalamka aan u sheegay mataqaan aan u sheegayaa gaar ahaan magaca lila mataqaana ilma Soomaali oon u sheegayaa wiilkayga inuu meel uu ku duugan yahay iyo meel uu jiro jaan cilmi noqona qabiil khaasatan inay dileen ay meel geen noqona noolala sheegeen nagala wargelin oo system dowladeed mataqaana in lagu xukumay
ugu dambeyn Cabdisalaan Cabdillaah oo kamida dhalinyarada beesha ayaa warbaahinta u akhriyay war saxaafadeed ay ka soo saareen gabagabada kulankooda 29/9/2022 waxaan loo sheegay in Cabdinaasir Daawud Sheekh Xasan uu diray taliyihiisii dhamme Cabdi Axmed Hurdaaye laba maalin kadib oo ku beegneed 2/10/2022 waxaa social media ku aragnay iyada oo la leeyahay waa la xukumay mana jirin waxa uu hisa oo nala siiyey haddii aan nahay ehelka Cabdinaasir si aan goobjoog u noqono goobta dacwada ehelka marxuum Cabdinaasir waxay tuhunsan yihiin in ka hor qisaasta loo geystay jirdil laguna haystay xarumo ka baxsan gabaha maxkamadda waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in loo caddeeyo sida loo fuliyay xukunka iyo sababta midka loogu wargelin waayey waalidka marxuumka annagoo ogsoon in aan la dhaqin la karfanin laguna oogin salaada janaasada kaas oo ahaa xurmadii ay diintu siisay cadaaladu waa wax loo wada baahan yahay balse waxay su'aal ka taagan tahay cadaalada lagu fuliyay Cabdinaasir maxaa loogu waayay in ehelkiisa ay helaan si ay goobjoog u noqdaan qisaasta iyo nidaamkeeda Cabdiqaadir Maxamed CBA TV Muqdisho